أبي أحمد وعطسنايو إن مرنا بحسن سورقة الحين وحليه مرة الواحد دوني نحن النبض أقصد دبان إثيوبيا لكن نبض أقصد دبان دي ذو حيث هاي مقالة هذا السبب مال دور يتمون كيلومتر وجرته أي لغة أفضلتي ضد قناع ستاه وبيلي با حنتيدو دي لغاية قاتي إنك استي الشيغان إني صوفرتين وإيقا عانت كل إغان ضد قناع ستاه هاي إيه العقد لغاية قاتي وقل مليون أو بركبة ده أي قناع ستاه سلغاية قاتي ضد كبركو حيسوي دينيان يعني مال أرد السبب شاني يتمون كيلومتر لاتن كيلومتر وجرته أي واح لغة أفضلتي أبي أحمد نحوك شاكينا أمني عليه سومالي أمني ملها إثيوبيا أيان أمن لأنه حالدة ضغطها والسكوا أفضونيا مركا معارضك وقع صدر ما أنتوا تحش جان إنس أبي أحمد وحوض هذا اللي قل دون إنس هرب فريس دون إثيوبيا نيبر بورتي لو أتفر بدن يكون جرت سعد راد صور قال ما هي لأن أبي أحمد هرب فريس إنه عندول استغنوا ما دام أصابوا شيء كولا قال تكرجا فشلنتي مرة البنا حالته أسد كوسيس عندهم تمركوا حليين مرنا وانا أبي أحمد مرة فريس كرنو وانا قيان ولا بين على تكرجا يو بين وشري anagana hadaan nahay faano iyo niman kale jiraado in ola moortiga doona abi ahmed marka abi hadduu xalay wuxuu qorsheynayaa inuu dagaal qaado oo ku qaado amtigreega ama faano qoladii noqoto inuu dagaal qaadi doono oo hadda muddooyinka la soo dhaafay gaadid farabadan ay la soo dagay oo farabadan soo ku adkaysanay inay dagaal ay tagi doonto shirki abi ahmed iyo dhaxmaray ninka la jiraado in xakim fidan wasiirka arrimaha dibadda maxaa soo baxay maxaa sala isku soo hadal qaaday shirki waxa isku soo hadal qaaday in wada hadalada soomaaliya markaasi dawladda ethiopia ku yelan doonaan dhanka iyo waxa la yiraahdaa in bisha soo socoto labadeeda dhanka ay Turkiga gaar ahaan magaalada Ankara ee wasiirka arrimaha dibadda markuu xusku dayay in Ethiopia oo ka dhaadhiciyo inay ka tanaasusho in MAU ga oo la saxda Muuse Bihi Cabdi Ethiopia inuu xalada arintaas ka tanaasulideeda waa nagu adag tahay in suuragal nooma ahayn Ethiopia ismacadeeda ayaana dhimanayso laakiin marka hore waa in dawladda Soomaaliya aan iska horkeenta aan sur freezana dawladda Soomaaliya shuruud waxay ka dhigtay inaysan marnaba Ethiopia hor freezanayn inta ay ka laabanayaan MAU ga ee la saxdeen مصبيح عبدين ما ملكيسة تاس مركا يعني وقور أرين كان حكم في ذلك رادو وحونا الدولة يا دولة تركيا إن صندق على توسع السلجلين وحش شيء إن برلمان كدل كتب برلمان كدل كتركيا هو أنسحي نمان إن شروطه اللي هو كان لا حوا صومالي مراكب يعيد ما سياس درادة وحش شيء إن إذا تركيا ودورين إن يتوب يدقال إلا قشو وحونا أحسن إن إذا يتوب يوهن سياس درادة ما دام حد كورن سحب نما يكبر حس يتوب يا صومالي نحط التواصل وشيء سأمني سح كلا سحدا إنه هو بحاجة هاي أيضا دبعت دعين in Ethiopia heshiiska kala waato Soomaaliya iyo Ethiopia soo fariistan halkaas arrinta lagu soo gabgabeeyo laakiin Abiy Ahmed wuxuu leeyahay heshiiskan aan kala waano waa nagu adag tahay in ma soo galeysan heshiiska kala waano laakiin hadaan lacal kala waano heshiiska waxaan u baahanahay in Xasan Sheekh Maxamed anaga soo fariisano kadibna halkaas aan ku go'aamino laakiin dawladda Soomaaliya adeegyadeeda iyo go'aankeedu wuxuu yahay in marnaba inuu san heshiiska ka laaban doonin ilaa iyo inta arrintan laga xaqiijinayo ama intii heshiiska markaas uu ka laabanayo Abiy Ahmed iyo maamulkiisa dadka Soomaaliyeed arintaas ayay markaas mar walba dawladdu ku taageerayaan waxaana leeyahay waxaanu lagu sii socdaa halkii markaas laga laaban lahaa dhan kale in caalamka waxa muddooyinka la soo dhaafay hadal hayay barnaamij maalinta jimcaha ka dhacay magaalada Muqdisho oo markaas lagu taageeray Ismaaciil Haniye dalkiisii ayagoo dhahay lagu macnaa lagu soo horjeeday Ismaaciil Haniye dalkiisii ayaa dadka carabta soo qaad qaateen waxa leeyahay magaalada Muqdisho oo wadan yar ah ayaa sidaa ku taageeraya in caalam islaami marka caalam islaami uu hurdaa muqdisho waxa ka socdo banaanbax weyn oo lagu taageeray in falastiiniinta dadku markuu xileen seeb ku soo gali kartaa in ay Soomaaliya san baqeynin wadamada kalena ay baqayaan oo ilayhiin banaanbaxna lama sameyn karo in maxalle Turkiga kaliya ayaa looga maxalle la taxsiyay iyo Soomaaliya inta kalena way aamusan yihiin 2022 dowladood oo carab ah ayaa ka aamustay leeyahay dhamaan wixii ka dhacay in magaalada Tehran ee dalka Iran dadku marka mar walba waxay ku soo celinayaan Soomaaliya wadad dal geesiyaal ah wadad saaxiib ah wadad muslimiinta qadariyo wadad aad markaas u danqanaya ay mar walba ku soo celinayaan wadmada jiraadida carabtana intooda badan waa lagu soo qoray marka mar walba ay wax dhacaan Soomaaliya kama gambato waxayna si toos u taageeraan falastiiniinta ayagoona la gambanin taageeradooda xitaa wasaaraha Soomaaliya ayaa markaas taageero weyn u muujiyay oo ku yiraahday anagu mar walba waxaan taageereynaa in maxay falastiiniintu ay xor noqdaan marka marka gudbeena muddooyinka la soo dhaafay waxaa jirtay in la sheegay in Israa'iil ay aqoonsanayso Soomaaliland warbaahintan aad si weyn ugu jirtay taasna waxa la leeyahay in sida ku suurageli karto maxay seeb u dhici karta inay aqoonsato marka waxa la leeyahay saldhig ay ka doonaysa dhanka iyo gudaha ee Soomaaliya gaar ahaan Soomaaliland waxa leen waa inay aqoonsanayna dal madax banaan ayay ka dhigaynaa anaga ayana saldhig idin ka sameysanayna waxaan la dagaalamaynaa xuduudaha Yemen oo markaas mar walba doonayo inay weeraraan maraakiibta Israa'iil iyo maraakiibta kale ee maraya badweynta in Indian oo badweynta Red Sea loo yaqaan marka waxa kala jirto in Djibouti naftikeeda oo culays ku soo food saaray sababtuna waxay tahay in ay xuduudintu xajabayaan ilayhin
waan weerari karnaa dhanka ee Djibouti maadaama ee xali la ciidamada faraha badan ee jooga gudaha dalka Djibouti saligana kale ay markaas halkaas mar walba dhaqaaqay ka sameeyaan maraakiibtu dhaqaan xali Djibouti anaga in la soo weeraro ayaan ka baqayna sidaas daraadeed waxaan ku sheegaynaa in dawladda Maraykanka ay talaabo qaado si aan loo soo weerarin shacabka reer Djibouti xali xudiintu way u dhaarnay muddooyinka la soo dhaafay waxay kala u dhaarnay leeyahay nimanka leeyahay Soomaaliland oo ilay in waan duqeyn doonaa hadii aysan arintaasi aysan dhicin ama laga laabanin sababtuna waxay tahay in Soomaaliland waxay doonaysaa in Israa'iil heshiis la gasho heshiiskaas ayaa dhibaato u keeni kara Soomaaliland sida la sheegay laguna soo weerari kara dhan kale hadaan aadno Musabbiix Cabdi maamulkiisa waxa ka soo horjeedo xisbiga aad u fara badan xisbiga ka ah iyo waxa isku biiray xisbiga wadani waxayna sheegeen inay hal mid noqon doonaan waxay markaa codsadeen in markaas xiska xisbahan ay soo jeedinayaan in is qaato muwadaxada lala galo si Soomaaliland gacanteeda lagu soo celiyo xisbiga wadani iyo ka waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in intan ka badan ay gacanta ka sii maqnaato is qaato marka waa in wada hadal la galaa oo isku soo dhawaana sidaas daraadeedna aan wixii dhacay aan markaas ka dhaqnaa walaalahayna reer SSC Qaatumo sida ay hadalka u dhigan laakiin Musabbiix Cabdi maamulkiisa bedelkeeda ay wadaan oo waxay qorsheeyeen inay SSC Qaatumo weerar ku qaadaan dagaal markaas ay la galaan muddooyinka la soo dhaafay Ethiopia ay ka codsanayaan in la siiyo hub aad u fara badan kadibna ay kula dagaalamaan SSC Qaatumo taas markaa waxay ka dhigan tahay leeyahay in xisbigan labadan xisbi ee markaas hadda midoobaya oo wali maxaa ay ka mid noqdo la arkay maxaa ay asagoo boodboodayo xisbigaana ku qanacsan meesha ay wax u marayaan maadaama xilki laga qaaday waayay xildhibaanimadiisina ay fashilantay in Musabbiix xil uu ka qaado way suuragal weysay mid kale Musabbiix Cabdi wuxuu codsaday muddo kororsi waxaana hortagay guddoomiyaha golaha wakiilada Salaamaan Maxamuud Aadan asagoo ka codsaday in muddo kororsi loo sameeyo golaha guddoomiyaha uu diiday wuxuu yiraahday suuragal ma ahayn in markaasi muddo kororsi lagu sameeyo isagoo sheegay in doorashada la qaban doono waqti dhow sida loogu talagalay doorashada u dhici doonto marka Musabbiix naftigiisa talada ku xumaatay xaaladuna waa ku sii xun tahay marka SSC Qaatumo marka in wada hadal la galo masuuligalaysa oo hadda diyaar u yihiin waa maya diyaar uma ahan SSC Qaatumo in wada hadal la gasho Soomaaliland sababtu waxay tahay gacanta Soomaaliland ku noqdaan ay doonayaan sababta gacanta Soomaaliland lagu noqonayna waxay tahay mid aan suuragal ahayn oo mar la kala tagay oo la dagaalamay oo dhiig daatay oo 700 askari laga dilay 700 qof laga dilay SSC Qaatumo Soomaaliland taas in la mid laga dilay oo 300 askari maxaabiis looga hayo Soomaaliland haddana waxay leeyihiin waa lagu noqonayaa gacanta taasi suuragal ma ahayn SSC Qaatumo xiso jeedinaysa hadii nabad la qaadanayo in sideeda lagu kala joogo SSC Qaatumo maamulkeeda ahaato Soomaaliland maamulkeeda ahaato wax isku darsan la yiraahdo oo si jir doonin raawdir sidii ay dhankooda ka guuxay oo dhahay waan dagaalamayna mana dhici karto in Ethiopia gudaheena la keeno dabeelaha garxad soo ayay naftigooda maalmihii la soo dhaafay cilaafay inay meel kale isku yeestay oo beelaha warjacale iyo isku dhacsanaaya iyo garxadis ay naftigooda xiliin suuragal ma ahayn in aan mar walba aan hoos joogno Musabbiix Cabdi maamulkiisa ama nimanka loo yaqaan jeegaanta inaan ku jirno suuragal ma ahayn mana dhici karto marka waa inaan ka baxnaa gacantooda ay leeyihiin waxaa la wixii barnaamijyadaasi warkas ka soo qoraalkan ay ku soo gudbin doonaa in mar walbana waxaan ku xusnaa follow iyo like subscribe inaan ugu dhiirigelisaan inta barnaamijka la kulmi doono waxaan leenahay fi amanillah.